wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Salabaan Yuusuf Cali Koore oo muddooyinka u dambeeyay safarro ku gaalaa bixinayay deegaanada fafoog ee gobolada Sool iyo Xaysimo ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay deegaanka Tukarad ee gobolka Sool iyo deegaano badan oo simaada. Dadweynaha u tiro badan ayaa wasiirka iyo waftigiisa ku soo dhaweeyay deegaanka Tukarad ee gobolka Sool iyadoona ay wasiirka weelinayeen wasiirka hore ee maaliyadda Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi xilliban hana iyo mas'uuliyiin kale odayaasha iyo wagaradka deegaanka Tukarad ayaa si mugla u soo dhaweeyay wasiirka waxayna sheegeen in uu wax badan ka qabtay deegaanka muddadii uu ahaa wasiirka biyaha waxaan maanta degmada Tukarad ku soo dhaweeyaynaa haddana ay shacabiga Tukarad iyo odayaasha deegaanka wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Salabaan Yuusuf Cali Koore oo safar dheer ku soo maray gobolka Xaysimo maantana soo gaaray degmada Tukarad dadweynihii Tukaraqeed oo aan kala hadhin ayaa wasiir waxaanu kugu soo dhaweynaynaa degmada Tukarad oo ka tirsan gobolka Sool waxaanu ku leenahay wasiir dalkaagi iyo dadkaagi ku soo dhawow waa soo dhaweyn fiican baan kugu soo dhaweynaynaa si kal iyo laaba waad aragtaan caruurtii haddii gabdhihii culimaawdiintii islaamihii odayaashii dhallinyaradii waayeelkii dhammaan wasiir waxaanu ku leenahay soo dhawow waana sada aanu qorraxda u taaganahay baana naga salaa wasiir waxaanu rabnaa sida aanu ku soo dhaweynano oo diiran magaalada waxa weeye Tukarad wasiirka Koore meel walba laga yaqaan iyo xildhibaanadiisa iyo madaxdiisa la socota waanu soo dhaweynaynaa kashaya laabta ayaanu ku soo dhaweyn waxaan leeyahay dalkiinni baad soo gasheen dadkiinni baad u timaateen dhulkiinni baad timaateen wasiirka oo la hadlay shacabka deegaanka Tukarad ayaa sheegay in isbeddel weyn uu ka muuqdo Tukarad tan iyo intay gacanta ku dhigtay xukuumaddiisu wuxuuna sheegay in wax badan ay qaban doonto Soomaaliland oo calankeedii dabadeeda isagoo waaweyn aad ugu sharaxan yahay inaad idinkoo kal iyo laaba igu soo dhaweysaan magaca iyo maamuska iyo hay'adda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan isleeyahay haddaan maskaxda dib u celiyo sawirro badan oo maanta ka duwan ayaynu deegaanada ku kulannay taana ilaah baa qadaray tanna allah qadaray dumarka ilaahay waxaanu u samaynay waarka ay ku umuri lahaayeen ee shanta maalmood joogi lahaayeen hadday xanuunsanayso ayaanu samaynay dowladda Soomaaliland baa samaysay biyihii baanu samaynay saldhigii waxaanu gelinay masaajidada iyo iskuullada kiosksna waanu keennay ceelkaa kalena hadda la soo qaadayaa oo wuxuu ku jiraa isaguna fayska labaad in magaalada la keeno iskuulkii baanu deyrkaad ogeyd ku wareejiyay wax walbaana waxay u baahan yihiin in la kordhiyo laakiin bilow fiican ayaynu haysanaa waxaynu u baahanahay Tukarad wada nool Tukarad wada nabada Tukarad iskuul wada dhigata Tukarad biyo wada cabta Tukarad cusbitaal wada leh inta aynu u baahanahay iyo Tukarad raashinka WFP da hadday ka dhirigta salaynta waxaa laga yaabaa dad badani inay u arkayeen dhib inay ciidamadu halkan yimaadaan laakiin maanta waxaa laga yaabaa qaar baa haddii la yado ciidamada waa la hadayaa qaar badan baa naxaya ciidamo uu watay Korneyl Cali Faarax Diiriye Cali Baale oo maalintii dhaweyd aanu ku qaramaynay deegaanka Taleex oo odayaal reer maamulka maamul goboleedkaasi uu ka hadlay oo qaarkood yidhaahdeen odayga iyo ciidankiisa garabba mayn qaarna hore u yidhaahdeen waa nuqsayn qolada maantana Cali baa la garan mayno waa qolo aan Puntland ku dheeda garanay dadkana waxaan u maraynayaa waa dad been u sheegaya oo naftooda been u sheegaya iyo dadkooda wixii qaaba maanta waynu wada joognaa guuliyo gobonimaan idina rajeynayaa Soomaaliland la noolaato maya codka anigu hadda jeer waxaan jeclahay inuu adag yahay ha noolaato
Soomaaliya ha noolaato umada ha midowdo idinkuna midoobo israac مختار عبد الشامع سان تي في لا سعنوت.